بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحا بون صومالي أيام ما أنت وحا مصوب بندق يا لبر دعضو وقبل كأول كدع ذي ومدنا أهيت صدن في جينوري 1984 كوني سغال بقول يا أفريس تيتنجي تكلنا أهيت أفرتي فيبروري كوني سغال بقول كوبي سغاشنك dadka waaweyni waa laga yaabaa inay wada ogyihiin, laakiin dadka da'yartaa ee aan warka hayni baan rabaa inaan u iftiimiyo. Taas waa mid. Waxaana haboon in dhacdooyinka taariikhiga ama taariikh xun ha ahaadaan ama taariikh wanaagsan ha ahaadaan, in qaarna muxuu ahaadee la sheego oo la buunbooniyo, yacni qaarna muxuu ahaa la dafiro oo muxuu ahaa hoosta la geliyo oo la yiraahdo muxuu ahaa lama sheegi karo, taasina ma haboona. Waxaa haboon in wax laysku qiro. Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga booba Yuusuf Ducaale oo ka hadlayay arrintaas. Oday la yiraahdo Maxamed Cabdi Yuusufna haystay oo muxuu ahaa ku maagayay, yacni Borama iyo SNM dad iyo dila iyobay dad ku laysay ku maagayay Maxamed Cabdi Yuusuf. Boobo, nin aan qadarin iyo ixtiraam badan u hayaa tahay, laakiin aad baan uga xumahay inaad Maxamed Cabdi Yuusuf yacni u rakaabsato. Maxaad u sheegaysaa dadkaanu dila ku laynay iyo Boorama? Wax aad iyo aad looga xumaado. Maxaad u sheegaysaa? Waxa uu sheegay waa runtii, been ma sheegin. Labada adiga qabsanayaa been sheegay. Taariikhda inaad ka been sheegtaan waa mid aan habooneyn. Odayga si walba muxuu ahaa yani aflagaada iyo wixii ma soo wada qaadanayo, laakiin dee kelmad baad u isticmaashay. Tiri yani maaragtay Ibraahim Gadle ayaa gabaygaa muxuu ahaa tiriyo un soo qaadanaya. Anuu Ibraahim Gadle yidhi ku odhan maaye, waxaan ku odhanayaa aniga in yar ku odhanaya boobo. Aftag baan yaan soo qaadanayaa. Aftag waa tolkaayo isbatuutaha dhalayo dhiig buu ku talax tegayo, toobad keenka ma yaqaano, taladii u boobiyo tolaay buu la kowsaday. Waa isla garanaynaa waa maalmi. Haddaan kuugu daro adna tiirin weydo toobiyaha wanaagga ah u tilmaami weydee toobad seeg ha noqonini, taariikhda baal dahab ha lagaaga tiriye, qiro tala xumaantii qiro. Boobow, tala xumaantii dadka kala takoortee naarta lagu tagaaye adigu taarwalaha ka ahayd. Waa inaad qirtaa. Haddaad qiri weydo taadana la qiri maayo. Booba, intaasaan leh waxaan u gudbayaa madaxweynihii madaxweynaanimka jooga Soomaaliya ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u gudbayaa isna aan runtii hadal ka soo yeedhay aada uga xumaado. Shacabiga Soomaaliyeedna aan ma garanayo yani maarta sida arrintaas u arkeen. Wuxuu soo dhaweeyey oo yani wax yaroo iskama yani maarata kor xaadisa ku tilmaamay yani raaligelintii iyo garowshiihii uu madaxweyne Farmaajo dadka waqooyi kasoo jeeda, gaar ahaan yani maarata Hargeysa iyo Burco ee nidaamkii kalitaliska ahaa uu wixii uu ku sameeyey uu muxuu garowshiyaha iyo raaligelinta ka bixiyey si kor xaadisa buu soo qaaday. Okay, taama buu diiday. Wuxuu diiday Farmaajo oo xagga dambe ka raaciyey dadkii iyaguna qoriga sitay ee jabhadaha, dadkii ay laayeen iyaguna garowshiyaha ka bixiya. Waa gaf buu madaxweyne, nin aan qadarin badan u hayeeba ahayd ilaa imkana waa dila tahay, laakiin aad baan uga xumahay in aad yacni waxyaabaha qaarkood si muxuu ahaa aan Soomaalinimo ahayn aad u eegto. Aad baan uga xumahay runaantii. Waan ku celinayaa dhacdooyinkii aan hadda sheegayey ayaan muxuu ahaayeen tilmaamaya. Aad hadalkaygaa Soomaaliya ay u dhegayso. Laba dhacdaa ku dhacday gobolka Awdal. Labada dhacdaba waxaa mas-uul ka ahaa SNM, jabhadii SNM baa mas-uul ka ahaa. Mid si dadban bay noogu dhacday oo ninkii korneylka ahaa ee Mangisto Xayle Mariam loona jiray Itoobiya dargigii dowladdii ka talin jirtay waqtiga ninkii xukumayay ayaa nagula kacay. Dagaal Soomaali ka dhexeeyey markaa oo socdayna ma jirin.
wax cadaawad gaar ahoo boorama iyo magistu xayla maryam ka dhexaysana bay jirin. anigu bangigii horumarinta ee soomaaliya qaybaha waqooyi ayaan mas-uul ka ahaayo manager ka ahaayo hargeysan joog waqtiga waa 30 January 1988 sidee wuxuu dhaceen oo dhan baan ogahay oo xaqiiqdu muxuu ahayd waad ogtihiin oo meel walbay taallaayo muxuu ahaa yani dad gobolka gashaan iyo dad muxuu ahaa buugaag akhridaanba dee dhacdo yani maaragtay la ilaawi kara maahayna adduunka o dhan bay ku qoranta 30 January 1988 lix diyaaradood oo kuwa dagaalka MiG-21 iyo MiG-23 ka ahaa ayaa boorama iyadoo layska baraad laayahay oo nabad iyo caano iskuullada iyo muxuu ahaa meel walba loo dareeray oo dadku iska shaqaysanayaan bay lix diyaaradood ramiimka ka dhigay buura maalinta waa yani wax fajcisaa bay noqotay xaggay wax ka yimaadeen dadku way weerareen waa lagu wareer laakiin dee waan ogaanay si aan muxuu ahaa balaayo kale uga dhalanin dee maanaan kor ugumaanaan qaadqaadin laakiin dee wax la wada ogyahay oo meel kasta ku qoraabe haddii waxaan bayaaminayaa oo keliyood maanta u sheegaya siday sn mas-uul uga ahay shirqoolkaasi boorama iyo dhagartaasi bangistu xayla maryam boorama ku garaacay diyaaradaha wuxuu ka bilaabmay hargeysa shirqoolkaas wuxuu ka bilaabmay raashin laga doonayey taliyihii qaybta 26aad gaani ninkii loori jiray maxamed xaashi gaani oo uu diiday ayuu ka bilaabmay shirqoolkaas shirqoolkii halkaa ka bilaabmay wuxuu gaadhay waddada tareenka ee isku xidha jabuuti iyo diridhaba in la gooyo ayuu gaaray in war mangisto loo geeyo markiiba la yidhaahdo waxaa gooyey jabhadii horyaale gadabuursi iyo jabhadii sheekh ibraahim bilise ee oroomada ahayd ee booruma fadhiday ayaa waddadaa gooysay in la yidhaaho hadda halkuu ka bilaabmay iyo muxuu ahaa sababtiisana waan sheeg waa hargeysu ka bilaabmay sidaasuu mangisto booruma ku garaa mangisti colaad gaar ahoo boorama kala dhexaysay ma jirini warkii soomaali u geysay ee hargeysa ka bilaabmay ayuu boorama ku garaacay mangisti ninka odhanaya dee sn mas-uulka ma ahaa ha sheego oo ha cadayn inaanay mas-uulka ahayn oo ha sheega sababta kale ee ay ku timid in lix diyaaradood boorama garaacaan taas waa mid tan kale ee muxuu ahaa boobe uu ku qabsanayo maxamed cabdi yuusuf ee dila iyo booramay dee sawti cadayd ee la wada arkay maalintaana kaarihii xabashadaa hor socday kaarihii mangistu baa hor socday jabhadeesani oo dilo ku jiidhay oo dad ku laysay oo muxuu ahaa xoogaga dhigtay oo boorama ku gashay oo maayarkii muxuu ahaa magaalada boorama iyo reerkiisii iyo gaadhigiisii iyo wuxuu dhan lagu gubay inan yar baa ka hadhay dadkii kale yani meydka muxuu ahaa waan soo gaadhay anigoo xamar ka tegay ayaa 1991 soo gaadhay meydkii oo weli la ururinayo oo laga xaadhayo magaalada wax dhacay bay ahayd oo taariikhda ku jira see loo dafiri karaa waxaa habboon waan kusoo gabagabaynaya in soomaali waxbaa wixii kala gaadhay ee 30 sano halkaa dhigay in layska cafiyo garawshiye in laga bixiyo in laysku qiro in hore looga socdo sidaasi ka habboon oo waxaasi looga dawoobi karaa ma jirto haddii kale dee yani in maalin walba la xoqo muxuu ahaa wixii dhibaato iyo boogihii dadka muxuu ahaa soo kala gaadhay aad baan uga xumaa run ahaantii inaan yani maanta sidaas muxuu ahaa labadaa dhacdo uga sheekeeyo hor in badan baa ka sheekeeyey tan dila iyo laakiin tan diyaarada magaalo garaacay iyo diyaarada magaalo garaacay anigu ma odhanayo dee way hagaagsanayd ma odhanayo waan qirayaa in hargeysa la garaacay waan joogay markii la garaacayay markhaati baan ka ahay burco dee maan joogina hargeysaan joogay waa la garaacay madaafiic baa lala dhacay si xun baa loola dhaqmay laakiin yaa ula dhaqmay sistamkii markaa jiray ee kaliditaliska ahaa ayaa dee sidaa ula dhaqmay laakiin midnimo soomaaliyeedna waxba ma yeelin laba gobol oo midoobay oo isku tegayna waxba ma yeelidii ha ragga qaar ku doodaya muxuu ahaa yani midnimaan muxuu ahaa waxna yeeshay midnimadu waxba ma yeelin waxbaa ku kala maqan waa lagu kala caban karaa waa laga wada hadli karaa laakiin
dhibtan yaa geystay sistamkii markaa joogay ee xukumayay Soomaaliya ayaa geystay. Midna waa xaqiiqo, ninka odhanaya yacni kala go'a Soomaaliya xaaraan maaha, waa xaaraan. Waxaan arkaa rag badan oo aqoonyahan oo imika ama yira ama ha la kala tago ama ha la isku soo noqdee war ama meesha kuma jirto. Wax kala tegayaa ma jiraane, laakiin sida wax loo wada yeelanayo iyo sida muxuu ahaa loo wada dhaqmayo dadkan Ilaahay baa isbaday, waa Soomaali diin iyo muxuu ahaa magac iyo muxuu ahaa af iyo yacni wax alla wax kala geyn kara iyo wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Amana ma gelayse yacni waxa weeye arrintaas sida looga wada hadlayo dadka wixii ku dhacayna looga garaabayo intaasunba kafran. Waan halkaasaan ku joojinayaa. Muxuu ahaa Soomaali dhalinyaro iyo dad waaweynba intaan ogeyn waxaan dhacdada diyaaradaha ugu celinayeen ugu soo celiyey sida uu u hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ugu soo celiyey. Isaga ayaan u sheegayaa inay taasina taalo, ha akhriyo buugga uu qoray muxuu ahaa Mangisto Xayle Maryan, ha akhriyo, ha akhriyo buugaagta kale ee muxuu ahaa laga qoray arrintaas, ha akhriyo madaxweynuhu. Boobana intaas muxuu ahaa uma dhaafayo. Haddaad qiri weydo wixii aad geysatay, carabta waxay tiraahdaa ictiraafu dambi fadiila, yani waana raganimo inaad waxaad qof u geysatay tiraahdo warniyo waxa waan ka garaabayaa raalligaah, waa raganimada ka mid maaha duqonimo ma sidii Muusaha u hadlin waa odhan yahay moodin in muxuu ahaa sabirku duqonimo yahay ama dulqaadku duqonimo yahay maya maaha. Waxaan kaga baxayaa Soomaali dhegaha ha u furto waxa dhacay, ha ogaato ha noo gar naqdo malihi, laakiin waa in la isku qiraa. Waanu qiraynaa ha qiraan, hadday qiri waayaan ma qirin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.